kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir oo dib ugu laabtay shir kale iyo dawladda Soomaaliya oo u dirtay ciidamo badan oo soo qabta xilli xisad culus ay ka taagantahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka una dhaxeysa labada dhinac Beelaha Hawiye oo go'aamiyay shir lagu gaaray go'aan xasaasi ah loogana soo horjeeda muddo kororsigii uu sameeyay madaxweynaha dawladda Soomaaliya Sababaha ka dambeeyay in galmudug aysan ka qayb qaadan muddo kordhintii loo sameeyay madaxweynaha dawladda Soomaaliya oo la ogaaday xilli madaxweynaha galmudug uu lacaga badan oo deyn ku leeyahay Farmajo iyo madaxweynaha dawladda Soomaaliya oo ka hadlay go'aankii baarlamaanka dawladda Soomaaliya ay ugu kordhiyeen waqtiga isagoona sheegay in ay tahay tallaabo muhiim ah oo aan dib looga laabanayn intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena imikiyaatan u diyaar garoobay iyagii oo intaa ka dhameystiran waa sabti taariikhdu ay ku beegan tahay 17ka bisha abriil sanada 2022 haddii ay tahay markii kugu horeysay oo soo booqatay channelkeena ha ilaawin in aad subscribe tiraadid kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka iyo dibaddiisa siina gaarsiin saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergareynaya baraha bulshada innagoo ka dheeraaneyna wax walba oo dib u celin kara dalkeena aynu ku bilownay taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir ayaa dib ugu soo laabtay xaafadda Shir kale iyadoo dawladda Soomaaliyana ay ciidamo badan halkaas geysay Saadiq John ayaa dib ugu laabtay Shir kale isaga iyo gaadiid dagaal oo wata ayaa la sheegay inay ku gudbeen bar control oo halkaas u taalay ciidamo ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya dawladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidamo xoog leh ay geysay halkaas si ay u go'doomiso Saadiq John wararka ayaa sheegay in uu xoog kaga gudbay bar control oo ciidanka dawladda Soomaaliya ay leeyihiin markii uu sii socday xaafadda Shir kale waxaana halkaas ay taa meel ay reerkiisa ku badan yihiin ciidanka dawladda Soomaaliya ayaana ku guul dareystay in ay celiyaan Saadiq John iyo gaadiidka dagaal ee watay wararka ayaa waxay sheegeen in Saadiq John uu helay xog ah in ciidanka dawladda Soomaaliya ay weerar ku yihiin isagoo degan wadada aadda garoonka aadan cadda ee magaalada Muqdisho halkaas oo dhawaantan uu dib ugu laabtay kadib waan laga dhex bilaabay isaga iyo madaxweynaha dawladda Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday sidoo kale xog aanu helayna ayaa tilmaamaya in Saadiq John uu garab taagan yahay midooda musharaxiinta mucaaradka gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka dhawaan ayay ahayd markii Farmaajo uu xilka ka qaaday taliye Saadiq John isla markaana uu ka xayuubiyey darajooyinkii ciidan kadib markii John uu ku amray Farmaajo in uu ku laabto teendhada afisyon iyo ra'iisul wasaar Maxamed Xuseen Roble in uu la wareego amniga doorashooyinka dalka laba habeen ka hor ayaa sidaan oo kale dawladda Soomaaliya waxay weerar ku ahayd Saadiq John balse dadaalo badan kadib ayaa la kala dhexgalay laba habeen ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale dawladda Soomaaliya ay weerar ku qaaday Saadiq John inkastoo lagu guuleystay in uusan wax dagaal ah dhex marin ciidanka dawladda Soomaaliya iyo kuwa Saadiq John xilligan lama oga xaaladda sida ay noqon doonto Saadiq John iyo ciidanka dawladda Soomaaliya laakiin Saadiq John ayaa markii hore waxa uu ka soo gudbay bar control oo ciidanka dawladda Soomaaliya ee liin kuwaas uu si awood ah u kaga gudbay xilli la sheegay in ciidamo boolis iyo military isugu jiro ay soo rasta ku sameyn rabeen laakiin markii arkeen in dagaal aan laga baaqsan karin ay gacanta kala baxeen sidaasna ugu gudbay xaafadda Shir kale oo ah halka reerkiisu ay degan yihiin warar hoose oo soo baxay ayaa sheegay in Farmaajo uu aad kaga carooday in Saadiq John oo ciidamo intaas la eeg wata in uu ka soo gudbo baro control oo ciidamo ka tirsan dawladda Soomaaliya ay ku leeyihiin Muqdisho kuwaas oo aad u badan waxaa shaki weyn soo wajahay madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday kaas oo ku aadan in ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ay la shaqeeyaan wali Saadiq John isagoo u arkaya in Saadiq John sida uu kaga gudbay qaybaha qaar ee kontaroolada Muqdisho ay tahay mid loo sahlay isla markaana ciidanka uu la rabay in ay dagaal la galaan Saadiq John ka hor inta uusan soo gaarin xaafadda Shir kale ee Muqdisho Farmaajo oo caro weyn ka muuqata ayaa la sheegay in uu si toos ula xiriiray taliyaha booliska Soomaaliya isla markaana uu ku amray in xilalka uu ka qaado saacadaha soo socda taliyaal badan oo ka tirsan booliska Soomaaliya kuwaasoo la sheegay in ay yihiin kuwa si toos ula shaqeeyay Saadiq John taliyaasha qaar ayaa waxaa la sheegay in si toos ay yihiin kuwa u wajihi doona dagaal haddii la isku dayo in xilalka laga qaado waxaana qaarkood xilligan la sheegay in tuun ay qabaan ah in xilalka laga qaadi doono ciidamo iyo gaadiid dagaal ayayna diyaarsadeen oo ay la baxsan doonaan marka uu ku dhawaaqo xilka qaadista taliyaha booliska Soomaaliya xiisada ayaa ka sii dari karta haddii taliyaal cusub laga qaado kuwaas oo la sheegay in qaarkood ay yihiin kuwa awood badan ku leh dawladda Soomaaliya isla markaana xilligan Farmaajo uu arko in Saadiq John ay garab taagan yihiin Farmaajo ayaa ka hadlay burburkii ku yimid shirkii u dhexeeyay madaxda dawladda iyo dawlad goboleedyada iyo muddo kororsigii ay sameeyeen golaha shacabka wareysi dheer uu bixiyey Farmaajo ayaa waxa uu kaga hadlay burburkii ku yimid shirkii u dhexeeyay dawladda iyo dawlad goboleedyada Farmaajo oo aan looga baran in uu wareysiye bixiye ayaa la weydiiyey sababta uu burburay wadahadaladii muddada dheer qaatay arrimaha doorashooyinka waxa uuna ku jawaabay waxa ugu weynaa ee la isku hayay ayaa waxay ahaayeen saddex qodob oo kala ahaa arrinta gobolka Gedo guddiyada doorashooyinka iyo sidoo kale arrinta Soomaaliland hayeeshee madaxweynayaasha Badann iyo Jubbaland ayaa mar waliba hayeeshee madaxweynayaasha Badann iyo Jubbaland ayaa mar walba waxay keenayeen qodobo aan laga noqon karin oo shuruudo adag ah
Farmajo ayaa sheegay in go'aanka golaha shacabku uu gaaray 12kii Abriil uu yahay mid ay u madax banaanaayeen isaguna uu arko mid ka turjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed mar uu ka hadlay dowladaha soo faragelin siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay dhib badan ku hayso dalkan dhaqaalaha Soomaaliyana ay iska cunto maalin walba taasna ay tahay mid aan la qaadin karin sida uu sheegay waxa uu carabka ku dhiftay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay isfahmeen maadaama dalkaas uu ka dhacay isbeddel weyn Farmajo ayaa waxa uu sheegay in ee damacaradka ay ah in ay ku tilmaamayaan kaliya Italiya in aysan sax ahayn waxa uuna sheegay in aysan jirin siyaasi ama sidoo kale saxafi u xiran dowladdiisa isla markaana aanan la caburin shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta sidaasi daraadeedna ay magac kale u raadiyaan xilligan waxa uu ugu dambeyntii sheegay in muddada 2 sano ah ee doorashada qof iyo cod ah lagu qaban karo dalkan looga xoreyn karo al-shabaab sida uu hadalku u dhigay laakiin guddiga madax bannaan ee doorashooyinka laga rabo in ay keenaan qariirada doorashadaas wareysigan uu bixiyay Farmajo ah kii ugu horeeyay ee la arkay wareysi toosa ayaa waxa uu noqonayaa mid uu ku soo jiidanayo shacabka Soomaaliyeed ee xilligan ka ditsan siyaasadda waalida ah ee wax uu ku raadinayo dowladaha uu ka hadlay madaxweyne Farmajo ayaa waxay kala yihiin laba dowladood oo Soomaaliya daris la ah taas oo cadaw ugu weyn Soomaaliya ay ahayd markii hore Itoobiya laakiin markaan uu arkay saaxiibka koowaad ee Soomaaliya sababaha rasmiga ee madaxweynaha galmudug uga horyimid mudukorosigii Farmajo ayaa xilligan loo ogaaday madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaari QorQor ayaa waxa uu diiday inuu taageero mudukorosiga Farmajo sababo la xiriira lacag malaayiin doolar ah oo kaga maqan dhanka dowladda Soomaaliya xog aanu helnay ayaa waxay sheegaysaa in QorQor uu Farmajo Ifaad Yasiin u sheegay in ay siiyaan lacag malaayiin doolar ah oo kaga xayiran dhinaca dowladda Soomaaliya kahor inta uusan taageerin mudukorosiga uu sameeyay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday QorQor ayaa fila Soomaaliya waxa uu sheegay in go'aanka golaha shacabka uu yahay mid aad u qaraar isla markaana uu ku waayi doono dad aad u badan oo deegaanadiisa ah sidoo kalena uu qayb ka yeelan doono wixii dalka ka dhaca sidaasi daraaddeedna uusan taageeri karin iyadoo weli ay dhinaca dowladda Soomaaliya kaga maqan tahay lacag malaayiin doolar ah xogta aanu helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in uu jiro tuhun dhanka fila Soomaaliya ka jira oo ah QorQor in uu damacsan yahay in markii lacagtaas uu helo uu ka bixi doono ballanta taageerida mudukorosiga uu sameeyey Farmajo taasoo keentay in lacagtaas aan weli loo fasixin maalinkii lagu dhawaaqay mudukorosiga Farmajo uu sameeyey ayaa waxaa si qasab baraha bulshada maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed loogu daabacay warqad ay ku taageerayaan oo ay soo diyaarisay madaxtooyada Soomaaliya hayeeshee galmudug waa ay diiday warqadaas waxaana sidoo kale ay beenisay in wax shaqo ah ay ku leedahay mudukorosiga dhowrkii maalmood ee tagay ayaa madaxweyne QorQor la saaray culays badan oo kaga imaanay mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidka kadib markii uu ka gaabsaday arrimaha mudukorosiga oo ilaa iyo hadda uusan si shaacsan kaga hadlin si kastaba ha ahaatee QorQor ayaa labada maalmood ee ka hor mudukorosiga wareysi waxa uu ku sheegay uu bixiyey in gebi ahaanba uusan aqbali karin mudukorosi uu sameeyey Farmajo isla markaana ay tahay wax xadgudub ku ah sharciga Farmajo Ifaad Yasiin ayaa la sheegay in lagu leeyahay lacaga deymaha oo aad u badan kuwaas oo dowlad goboleedka galmudug mar hore ay amaahisay waxaan la sheegay shirarkii ka dhacay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug in ay ku baxeen malaayiin doolar malaayiintaasna laga rabo dowladda soomaaliya maadaama markii horeytaba gogoshaas ay u dirtay in uu dhigo madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari QorQor dad badan ayaa shaki gelinaya in Farmajo uu bixin karo lacagtaas maadaama uu waayay taageeradii beesha caalamka ee dhinaca dhaqaalaha waxaan xilligan la sheegay in ay ka jirto dowladda soomaaliya dhankeeda lacag yari aad u baahsan ugu dambeyna beelaha Hawiye ayaa go'aamiyay shir weyn oo lagu gaaray go'aan xasaasi ah waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si weyn uga socda qabanqaabada shirweyne isugu imaanayaan Beelaha Hawiye sida ay noo xaqiijiyeen siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda Beelaha Hawiye shirkan ayaa waxaa lagu wadaa in toddobaadka soo socda uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaana ka soo qayb galay waxgaradka siyaasiyiinta madaxdii hore iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle sida aanu xogta ku helnay shirkan ayaa waxaa lagu soo saari doonaa go'aan adag oo ka dhana qaraarkii uu dhawaan golaha shacabku u sameeyay mudukorosiga madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmajo waxaa sidoo kale shirkaas inta uu socdo cadeyn doono mowqifkooda ku aadan mudukorosiga madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle kuwaas oo lagu wado in ay ka warbixiyaan waxa ay kala kulmeen madaxweyne Farmajo markii ay la kulmaan iyo sidoo kale mowqifka ay ka qaadanayaan mudukorosiga la sheegay in uu ku dhawaaqay Farmajo ee xilligan socda shirkan ayaa waxa uu imaanaya xilli labadii maalin ee ugu dambeeyay kulamo xasaasi ah ku dhex maray midowga musharaxiinta iyo sidoo kale madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo iyagu lagu tirnay in ay ka mid yihiin maamulada taabacsan madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Farmajo madaxdan ayaa isku afgartay in dalka doorasho uu aado oo aan la taageerin mudukorosiga uu sameeyey Farmajo iyadoo labada madaxweyne dowlad goboleed ay dalbadeen in Farmajo markii hore ugu soo digaan qatarta mudukorosiga uu leeyahay taas oo si adag ay kaga hor imaadeen xubnaha beesha caalamka
arintan ayaa ku soo aadeysay xilli xaaladda dalka ay ka sii dareyso tan iyo markii golaha shacabku uu ku dhawaaqay muddo kordhinta loo sameeyay madaxweynaha waxaana intaasii wixii ka dambeeyay magaalada muqdisho ka bilowday abaabulo ka dhana muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday farmaajo intaasii daawadayaal waxaa ku dhan warkii waad ku maasantihiin la socodkii la saanqaadka warkeenna